daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya xaaladda guud ee gobolka gardafuu ee ku yaalla cirifka bari ee puntland. barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha waxbarasho ee gobolka gardafuu, waddooyinka, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo goobaha taariikhiga ah ee gobolka ku yaalla. dhammaan arrimahan kor ku soo xusnay waxaa xog ururin guud ku sameeyey wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka warfaafinta puntland, cabdiweli xirsi cabdulla indhaguran. wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay gaadheen magaalo madaxda gobolka gardafuu ee baargaal, degmada caluula iyo deegaano dhowra oo hoostaga degmooyinkaas. wasiirku waxa uu kulamo la qaatay maamulka iyo waxgaradka gobolka gardafuu, waxaana uu ka waraystay baahiyaha ka jira gobolka. odayaasha gobolka gardafuu, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada gobolka ayaa wafdiga wasiirka warfaafinta u sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee gardafuu ka jira ay yihiin dhinaca waddooyinka, waxayna sheegeen in gobolku aanu lahayn waddo laamiya oo isku xirta degmooyinka gobolka, taasina ay saameyn ku yeelatay wax soo saarka gobolka maadaama dalagga beeraha iyo kalluunku ay adag tahay in loo iibgeeyo degmooyinka kale iyo gobollada xuduudka la leh gobolka gardafuu. dhinaca kale, waxa ay ka cabanayaan dadku maraakiib jiriif ah oo ay kalluumaysatadu sheegeen in xaaluf ba'an ay ku hayaan kalluunka badda, sidoo kalena ay kalluumaysatada gobolka is hortaagaan mararka qaar. hadda daqadal oo sii martaan badda qadala baldooyaha dheg waa arki doontaan, waa kumanaal kumanaala baddii xaalifiyeen baaba baddii biriga xoogaa xijigan waxay xijigan laa ilaaha dal ilaba galeen waa labadii meelood aan ka noolay labadaasi ahay baddaa iyo xijigaa, xijigana la nac baddina waa xaalif waxba kuma lagama helo. anaga waxnahay dhalinyarkana kalabar qaar kalumaysiga waxaa jira jirif wax yirahdo waa markab eraning waxa weye waa doonyo oo shisha cabdilah badda uga shaqaysanaya oo waxaa iskale carab oo hadda waxaa kasoo wareegay laba isbuuc ka hor saddex doonyo afar doonyo wax gaaraya baa shisha cabdilah askarta booliskii iyo degmada jooga ku qabteen waxaa loo gudbiyey boosaaso dugsi qur-aan marihi caruurta waa ku arkaatay waxbarasho mari waa jaahilkaan ma tuunsan baanaysa mar waxna eega oo na fiiriyo oo intaa dadka halkaa jooga iskool geeya wax dhista wax ku darsada ma hayno magarta gacan qal dowladda gacansha qabsha kar maasha maaa abdul meeqa sana ka jirtay imise sana jirtay sideed sideed sana marka iskuulka maxaa dhigan qur-aan laakiin qur-aanka ma taxqiiqa sayn baa degan iskuul ma dhigan keliga iskuul ma tag iskuul maxaa la yidhahda waxbarasho maxaa u dhigan weyn xoonaga ma dhigan sayn iskuul ma leedahay iskuul ba ma leysan mid deegaanka ay la wadaagto puntland ay wax ka mooga waxaan u malaynayaa intii puntland jirtay dee waxdheefkeeda iyo waxdheefla'aanteedaba intaa soo aragtaa kaaga shacabku waa dad wanaagsan dowladdooda jecel maamulkooda danaynaya indhihiinna waxaad ku aragtaan in dalka wax kaga qabto wax badan baa dalka u baahan yahay horumar buu u baahan yahay dadku nolosha way la dagaalamaan oo aad bay ula dagaalamaan laakiin waxaa ka dhiman kaalmadii tasiiraadka oo dowladi lahay
حق أورين كدب وسيرك وسارد ورفافنتا إسكارسينتا هدها أي دغنكا دولدة بنتلان عبدولي حرسي عبدولي إند جورن أي مركي وسوق بجبيه سعداء الكيجر دفو وحا وشرج رأيت كقبتي حرونته وسارد مقالة جروة وحا ونكور بحيي وحيابه أي لصو كل من إيو سدا حلو جوه لكراء عقبضها كشر الجردفو أي أي أشجان قيبها برشدة قبلك دولدة بنتلان waxay ku aansatay in si loo ogaado baahida bulshada in dawladdu laamiga ka dagto oo degmooyinka iyo gobolada dhan tagto isla markaasna wasaarad walba hawlaha iyada quseeya ay soo qabato wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka waxaa ka mid ah hawlaheeda inay ururiso xogta hidaha dhaqanka iyo taariikhda Puntland sidoo kale waxaa ka mid ah shaqadeeda inay ururiso baahida iyo xogta dhabta degmooyinka iyo gobolada Puntland ka jira si ay ugu soo bandhigto hay-adaha ay quseyso sidaa daraaddeed ayaan safar halkan waxaan kaga baxnay sagaalkii bisha lixaad safarkaasoon ku aadnay gobolka Gardafu oo aan gobolka ugu shisheeya dhinacaas waqooyiga iyo bariga isxiga islamar ahaantaasna ahaa gobolkii u dambeeyey gobollada Puntland oo la magacaabay safarkaas oo ahaa safar dheer wuxuu lahaa qodobada ay kala ah ujeedadiisu wuxuu ahaa ururinta dhaqanka hidaha iyo taariikhda Puntland labo xub ururinta ku saabsan baahida bulshada si loogu gudbiyo hay-adaha ay quseyso baahidaasi ama xogtaasi in loo gudbiyo hay-adaha oo dhan si ay markaa wax uga qabtaan ta saddexaadna waxay ahayd madaxweynaha ayaa noo xilsaaray degmooyinka diyaarka ah madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay yidhaahdeen wax alaala wixii degmo diyaar u ah dhisashada golaha deegaanka inaanu iyadana usoo dhisno oo wixii markaas u diyaarsan aan kasoo qaadno oo markhaati ka ahaano electionkooda saddexdaas ujeedo bay ku ururaysay safarkayagu tan hore oo ah ururinta dhaqanka iyo taariikhda iyo hidaha Puntland wax badan oo aan filaynay iyo wax badan oo aan filaynba waa kala kulanay gobolkaas waxaan ku aragnay taariikho dhow iyo kuwo dhexe iyo kuwo fog taariikhaha dhexe oo aathaar muujinaysa xilliyadii amba qarniyaalkii tegay oo dhowaa iyo taariikh fog oo runtii waxyaalo badan oo la yaabaynay oo aad ka arki doontaan maxaa la dhahaa clipska la siinayo oo runtii ka turjumaya Puntland inay ahayd meel qoomiyado hore ay ku noolaan jireen hadday noqon lahayd guryahoodii ay deganaayeen hadday noqon lahayd qabuurahoodii aanu aragnay hadday noqon lahayd lafahoodii oo meelaha qaarkood inta daayir ka qaaday qofkii oo fadhiya oo aan arkaynay hadday noqon lahayd qalab ay isticmaali jireen far iyo qoraallo meelaha qaar ku qornaa waxyaalaha soo dhan oo na tusayay inay qarniyaal hore lagu noolaa meeshaas dadka odayaasha ah oo weliba da-da gaarayna ay nooga sheekeynayeen sida ay kasoo gaareen waalidiintoodii hore sidaa iyo sidaasa waxaan ahaayeen waa laga yaabaa taariikhda inaan qaarkood khaladaad ku jiri karo oo iska danni ah laakiin tiise waxyaalo badan oo muujinaya ku jiray markayna leeyihiin
قومية دا أيها كنو لان جري كوا هدا عن نقان عن هين وحا موشن كرا إني رونتاي وحويان لفوغو دي مركادرت إني كوا ويهن دادك قابورو إني كدا ديريهين محال إرادة وحي استعمال جرين يقرى لدي قران جرين ودن إني كدوانتاي أيها وحي موشن كرتا إني كبدليهين دادك هدا تشوغا وضد قومية دا هرا إني كنو لاي sidoo kale waxaan taariikhda ku arkayna magaalooyin la deganaa iyo guriyo dhisnaa oo kala hawaysan oo iyagana aan aragnay intaas kuma soo koobi karo speechkan waxyaalaha dhaqanka aan ku soo aragnay sidoo kale waxaan la kulmaynay hiddaha ay leeyihiin reer Puntland gaar ahaan gobollada bari haddii noqon lahayd ciyaaraha dhaqanka haddii noqon lahayd Brownburgka iyo gabayada iyadana waan ka soo ururinay dhinaca baahida xogta ku saabsan waxaan soo ururinay dhammaan baahida bulshada oo ay runtii ugu horeysay xagga jidadka jid la'aanta xagga jidadka haddii aan degdeg wax looga qaban waxaan oran karnaa gobolkaasi waa gobol go'doon oo kala noqon kara gobol sidiisa qani ah oo haddii noqon lahayd bad iyo xoolo iyo beero saddexdaas waa ay si fiican ugu nool yihiin weeye laakiin tiisa jid la'aan weyn ayaa ka jirta taasina waxay keentay badeecada ka soo baxda gobolka inaanay gobollada kala gaarin sidoo kale badeecadaha gobollada kale ka imaanaya inay gobolka si fiican u gaarin sidaa daraadeed baahida ugu horeysa oo kula kulanay waxa weeye waa jidadka haddii jid la sameeyo waxaan isleenahay wixii kaloo baahiya dadku ama iyaga dabooli lahaa ama hay-adaha kuwa dowliga iyo kuwa private-kaba u fududaan lahayd inay tagaan laakiin problemka ugu horreeyey oo ay ka tabanayeen annaguna aan ku soo aragnay waxay ahayd jidadka midda labaad dhinaca amniga amniga xagga biriga waxaan odhan karnaa waa meesha ugu ammaan badan Puntland maba ahan beeshu laga hadlayo amni darro oo biriga xabsiyada waanu wada eegnay ma jiro hal qof oo xabsi ku jira booliisku waa iska furfadhiyaay oo shaqo uma taal sababtu waxa weeye shidaba ma jirto tuuga iyo waxaas baa lagu diimaa oo shaqo kuma leh dad nadiifa oo aan dhinacaas taariikhba u lahayn markii aan xataa wareysanay weeye amniga way sugeen hadduu noqon lahaa mid deegaamada u dhexeeya iyo hadduu noqon lahaa mid magaalooyinka dhexdooda midna ma jirin xag amni darraa mana ahan ishuuga laga hadlaba amni darradu dadku waa dad amni waa dad saaxiibtinimo iyo soo dhoweyn iyo maxaa la dhahaa deganaansho dhaqan u yah oo aan si fiican markaan xogtada u ururinay dad amni weyn laakiin tiise waxaa amni darro ku hayay oo aad ka arki doontaan odayaasha hadalkooda xagga badda ayaa lagu soo duulay awood ayaga ka badan baa kusoo duushay annagu markiiba madaxweynahan la soo hadalnay waxaan ku nihi madaxweyne waxaa ka jira baahidaas madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay markiiba wuxuu ka bixiyey jawaab degdeg ah saddex saxiibadood oo kuwa dagaalka ah ayuu degdeg ugu diyaariyey aaggaas waxay u xayirnaayeen hadda badda oo kacsan darteed laakiin tiise markiiba wuxuu ka bixiyey jawaab maxaa dhaha madaxweynuhu arrinta baahidaa dadku noo sheegtay taasuna waxaan rajaynaynaa inay soo afjarmi doonto marka waxaan oran karnaa biri iyo badba amni bay helayaan dadkaasi iyagoo awal amnigooda sugay xagga biriga oo awoodooda ku filnaadeen inay amniga sugaan dhinaca baddana waxaan rajaynaynaa tallaabadii dowladdu qaadatay inay kusoo afjarmi doonta xagga waxbarashada waxaa ka jirtay meelaha qaarkood baahi waxbarasho meelaha qaarkoodna dadku ayaga iskood isu xilqaamay oo macalimiin dibadda kala yimid laakiin tiise way ka maqnaayeen gacantii dowladdu meelo fara badanan aragnay waxaan marka leenahay oon u gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada
إني سدك دجاج غدرت التيم لنا عوح برشلا مركز هرنا خصوصا يقيمين مركز دمبنا جو مكان جارا وحدي دونا إنه وحكفلا أنا جا دوكمينتي عن كسو أورونا برشلا وأنا جد بين دونا لما وزارة لها أي خصيصه هي هيئة لها إنترناشنال كا ويكفلين حق دبقة ويكوجو عن قادم كران وايو تولو البنتجيني وحن لكل من ددوينها عدين نقول هيدن أضياعها يهوينك دل يردا عروفته وحبرشة ضايق وصيصو حتى لا تكو أكيد دونتان دمانتين حاجة وحبرشة مركب حنقصو كفينا يا إن الوزارة بوسيلة أقول أخسها بنا بوجها وقشو لنا عاف ماتك جودهان ما قدر بنا ماشو oo dul hanuun ma ahan oo dadka dad qurux badan oo caafimaadkoodu fiican yahay baheed laakiin tiise daryeel caafimaad oo ama kliniigyada ama way ku yaraayeen gaar ahaan tuulooyinka waxaan la sheegayay haween haween dhowr oo isku dhintay oo markay dadayeen inuu musho ay caafimaadki ka fog yahay dawadayaal inta aan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee ka hadlayay xaaladda guud ee gobolka Gardafu ee ku yaala cirifka bari ee Puntland kaasoo aynu kaga hadlaynay xaaladaha waxbarasho ee gobolka Gardafu wadooyinka beeraha kalluumeysiga caafimaadka iyo goobaha taariikhiga ah ee gobolka ku yaala tan iyo kulan dambe nabadgelyo